waxa magaalada garbahaari ee xarunta gobolka gedo gaaray wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano wasiirro ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland garoonka diyaaradaha ee degmada garbahaari waxa si weyn ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka kan degmada saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada waxaana intaasii kadib loo galbiyay halkii uu ka degi lahaa degmada garbahaari ee xarunta gobolka gedo intaasii kadib waxa warbaahinta la hadlay afayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo sheegay in safarka ra'iisul wasaaraha uu salka ku hayo arrimo shaqo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan kuraasta la geeyay gobolka gedo ra'iisul xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbahaare oo si diiran loogu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhaweeyeen diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka gedo gaar ahaan magaalada caasimadda Garbahaare oo runtii iyagoo caleema ruuxaya ee ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan gedo ama magaalada Garbahaare ay ka mid tahay intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la sameyn doono sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay isla markaana salaan uu ka qaatay inta uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay u dhici lahayd si nabdoon arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha hadii ay baydmana inta uu joogay ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa ugu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa ayaa inta ay gedo ku sugan yihiin waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay la qaataan odayaasha dhaqanka madaxda gobolka gedo kan degmada garbahaari iyo qaybaha kala duwan ee gudigii dhowaan loo xilsaaray arrinta gobolka gedo gaar ahaan kuraasta maamulkaasi Jubbaland laga soo dooran doono magaalada garbahaari Cumar Guxur Baahinta City.